inta la qalqalo meydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii waa wax aad iyo aad looga xumaado ciil baa ahaaya waxaan aad iyo aad uga naxsanahay oo uga xumahay wadan dawlad leh oo meel walba kamera ku xiran tahay suu MP uga hore u sheegay waxaa kasoo kordhay kiiskii dilka ahaa ee loo geystay saddexda gabdhood ee Soomaalida ah hooyo iyo labadeeda gabdhood dhacdadii xanuunka badneed waxaa kasoo kordhay oo kasoo baxay hadalo aad u yaab badan waxaana la cadeeyay meel kasta oo magaalada Nairobi ka mid ah ay Soomaalidu ku ganacsan jireen in la xirxiray oo irdaha la isku laabay banaanbax aad u weyn ayay dhigeen Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxayna sheegeen in aysan wax ganacsi ah bilaabi doonin ilaa laga soo qabto dilaagaas arxanka daran ee gabdhaha saddexda qofood laba gabdhood iyo hooyadood sida foosha xun u dilay kufsi iyo dil iyo dhac isugu daray waxaan rabaa xog sir oo arrinkaas ku saabsan inaan inta kugula wadaago koorsa daawada intaan kula wadaagin hadday tahay marku hadda soo booqto janaalkana Isha TV subscribe do like share program like sidoo kale cusub soo dhaaw ula socotid mahadsanid dawladda waxaan ka rabnaa sida juudigi loo geliyay arity pipeline in gabdheena juudi loo geliyay hadii anaga dawladda aan ka helayna jawaab ma ganacsanayno ma shaqeysanayno soo teetay amnigeena maba sugnaba waxay dhalinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinka ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya cadeeyeen in aysan wax ganacsi ah ka sameyn doonin halkaas hadii la soo qabo waayo gacan ku dhigliyaashii ka dambeeyay falkaas waxaana la sheegay in meedadkooda xaafad walba adcad ay inta u jarjareen xaafad walba ay dhigeen banaanbaxyo ayaa lagu wadaa waxaana goobtaas ku hadlay madax iyo shacab iyo ganacsataba waxayna cadeeyeen in aysan dhibaatada rag ka dambeeyeen waxay ka codsanayaan dawladda Kenya ee magaalada Nairobi in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhigliyaashii ka dambeeyay falkaas cadaaladana la horkeeno xaqoodana la marsiyo maadaama ay dileen saddex qofood oo Soomaali ah bal iyo dhageyso mid ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida xanuunka badan ay uga hadashay arrinkan ku dhacay hooyada iyo labadeeda gabdhood ani waa hal mar hore waxa la rabay arrimo badan oo wadanka ka dhacay in laga diidiyo indhaha laga qarsaday sheekadu markay baraka mala taagan tahay kacnaa waligeen laakiin marka u horeysa oo ficilku bilaabanayo waxa fiican waxa in laga hortago mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali kaliya haysata maalin kasta Kenyaanka waxba laga qalaa ayaga waxba laga dilaa ilmaan laga laayaa gabdhaha laga kufsadaa waa la jarjaraa dhibaatadu dahol Kenya ay ka taagan tahay mid Soomaalida gaar loo ataagay ma aha laakiin xaqiiqatan waxaa fiican inaan mar walba oo dhib nagu dhaco inaan saa isugu soo baxno aad baa u mahadsantiin hadalka ma sii wadi kara xaqiiqatan ciil baa ahaaya waxaan aad iyo aad uga naxsanahay oo uga xumahay wadan dawlad leh oo meel walba kamera ku xiran tahay suu MP uga hore u sheegay in dad inta la qalqalo meydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii waa wax aad iyo aad looga xumaado aad baad u mahadsantiin ilaahay ha namideeyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna xaqeena inuu ilaahay noo soo birbiriyo dhiiggii gabdhaheenna inuu ilaahay na siiyo in ilaahay cadowgii gabdhaha naga jarjaray inuu ilaahay noo soo qabto dadka ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay codsanayaan gacan ku dhigliyaashaas sida foosha xun u dilay gabdhaha Soomaalida ah in gacanta lagu soo dhigo cadaaladda la horkeeno maadaama ay wada tahay wada kaamiro gacan ku dhigliyaashaasni haddii dadaal la sameeyo dadaal dheeraad ah hadii ay sameeyaan in gacanta lagu soo dhigi karo ayay ogihiin Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxayna codsanayaan gacan ku dhigliyaashaas in ay dhibaato kala sameyn karaan oo ay dad kale dhibaato u geysan karaan hadii lagu sii fasaxo magaalada waxayna ka codsanayaan madaxda ku nool in gacan ku dhigliyaashaas sida ugu dhaqsiyaha badan la soo qabto cadaaladana la horkeeno maadaama ay qof kasta oo Soomaali ah gurigiisa ay dhigeen meedka Allah oo naxariistay saddex gabdhood oo inta ay bangad ku jarjareen ayay xaafad walba waxay dhigeen meedadkii Soomaalida inta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaaleen iyo hooyadeen dibka soo gaaray ee foosha xun oo waligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday waxa leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheena jannatul firdowsana Allah geeyo anagana aad iyo aad baan uga qaracabnay aad iyo aadan uga xunahay waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loo soo qabto dadkii dibka geystay wadan dawlad ka jirto wadan dawlad ka jirto security le CCTV camera le oo wax walba le oo markii la dhudan baaristan ugu sareys ayaan joognaa dawladda waxaan ka rabnaa sida juudigi loo geliyay
arinti pipeline in gabdheena juudi loo gelin hadii anaga dawladda aan ka helo weena jawaab ma ganacsanayno ma shaqeysanayno soo teetay amnigeena maba sugnaba xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiireynaya saddex dumar saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay la jir dilay la kufsaday meelo kala duwana lagu tuuray aad iyo aad bay u xanuun badan tahay waxaana leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay soomaali u gedsan mayno dilka lagu haya dadkeenna maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda kenya dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda inay badbaadiso nolosha shacabkeeda hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda kenya sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay marka waan diidannahay ma ogolaanayno dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya madaxda ku nool magaalada nairobi waxay ayagana sheegeen in gacan ku dhigliyaashaas lasoo qaban doono cadaaladan la horkeeni doono waxay caddeeyeen kulan shir ah in ay la yeesheen madaxda jeneraalada iyo wasiirada iyo qaar ka mid a saraakiisha nairobiyaanka ah ee kenyaatiga waxayna caddeeyeen in la horkeeni doono cadaalad gacan ku dhigliyaashii falkaas foosha xun ka dambeeyey ee sida foolxumada badan ula dhaqmay gabdhaha soomaalida ah inta jir dileen haddana kufsi u geysteen ay marka dambe qaarajiyeen oo ay nolosha dhan dhaafiyeen dhacdadaas xanuunka badan ayay u geysteen gabdhaha soomaalida ee masaakiinta ee sida foolxumada badan loogula dhaqmay waxayna u baahan yihiin in cadaaladda loo horkeeno gacan ku dhiiglayaashii gabdhaha meydkooda sida foosha xun u silciyey goobihii ganacsiga magaalada nairobi ayaa erdaha laiskugu dhuftay markii gabdhaha sida foosha xun loogula dhaqmay waxayna banaanbax ka dhigeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada nairobi waxay sheegeen in haddii gacan ku dhigliyaashaas lasoo qaban waayo aysan wax shaqa iyo wax dhaqdhaqaaq ah aysan ka samayn doonin magaalada nairobi ee dalka kenya waxaa kufsiga loo geystay waxaa ku jira gabar yar oo 15 sano ka yar iyadana inta la kufsaday ayaa la jir dilay haddana lasii qaarajiyey meydkeedana cadcad ayaa loo jaray waxaana la caddeeyey meydadkooda in lagu soo daadiyey xaafad kasta oo ay soomaalidu ka degan tahay magaalada nairobi ee dalka kenya waxayna argagax iyo amakaa ka qaadeen qaar ka mida dadkii ku sugnaa halkaas dhacdada naxdinta leh ay ku dhacday qoyskan soomaalida ah oo hadda dhow soo degay magaalada nairobi oo ku cusbaayeenba xaafadda iyagana inta islamarkii la qabtay ayaa la jir dilay shirqool iyo dil laiskugu daray waana ay geeriyoodeen haddana laamaha amniga ayaa meydadkooda cadcad gacanta ku haya waxayna baaritaan ku hayaan meydadkaas daawada arrinkaas wixii warow ka soo baxay inta ayaan kugula wadaagi doonaa haddaan marka la ku xasuusiyo daawada hadday tahay marku aday soo booqoto janaalkan isha tv subscribe dhowo like saar fragambleg sida xoga cusub soo dhaco ula socotid maasi